marka hore rasaas ayaan isweydaarsanaa annagoo isticmaalayna hubka fudud iyo midka heerka dhexe. Kadib waxaanu raacinaa hubka culus ee matoorada. Jannooyinkii u dambeeya waxaanu aragnay in labada dhinac ay isticmaalaan hubka culus. Markay xaaladdu cirku isku sii shareerto, abaanduulayaasheenna ayaa waxay la hadlaan dhigooda Pakistan si xaaladda loo dejiyo. Waxaa sidaasi xaaladda ku qiimeeyey sarkaal howlgab ah oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Hindiya, xilli uu ka sheekaynayay rasaasta ay isweydaarsadaan labada ciidan ee ku sugan xuduudda Kashmir. In ka badan 1 milyan oo isugu jira ciidamada Pakistan iyo Hindiya oo ku hubaysan hubka sida weyn waxu gumaadeen nukliyeerka ayaa sheedda iska eeganaya oo isku horfadhiya dhulka lagu muransan yahay ee goobta milatariga ugu badan ay joogaan caalamka. Laba sarkaal oo howlgab ah oo midna uu ka tirsanaa ciidamada Hindiya kan kalena uu ka tirsanaan jiray ciidamada Pakistan ayaa uga warbixiyay warbaahinta waxa ay ka dhigan tahay in laga shaqeeyo lagu cuno isla markaana la seexdo meel uu qoriga cadowgaagu uu kaaga muuqdo. Qof walba wuxuu jecel yahay nabadda. Nabaddu waa fikir qof waliba deeqa. Mararka qaar waa inaad dagaalantaa si aad nabad u gaarto. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal ka tirsanaan jiray Pakistan. Waa inaad wax dishaa ama lagu dilo, ma jirto wax laga fikiro, ayaa uu intaasi ku daray dhigiisa Hindiya. Xaaladda xuduudda ma aha mid degan, waa mid halis u ah oo walaac badan. Waxaan isku dayaynaa inaanu saldhigadooda qabsano, waxay iyagu isku dayaan inay kuwayaga qabsadaan, ayaa uu yidhi sarkaal howlkabka noqday ciidamada milatariga Hindiya. Dagaalkan waa mid aan dhammaad lahayn. Cidda qabsata goobaha buuraleyda ah ayaa mar walba goobta ku sarreysa. Leyla Adu Faarax, TV-ga Star.